aan la barbardhigi karin magaalo kale. waxaa hubantiya haddii aad magaalada Hargeysa eegto in aad arki karto dariiqyadu sida ay isku bedeleen, taasi oo ay sabab u tahay isbeddelka aad ka u lixaadka leh ee runtii ku soo yimid magaalada Hargeysa. daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kooban oo ku saabsan ganacsiyada kala gedisan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo nagu tala galay in aad ka dhugataan waxyaabaha ka socda magaalada Hargeysa. Sida muuqaaladan aad aragtaan oo ah kuwo runtii muujinaya waxyaabaha runta ay ka jira magaalada, sida dadka iyagu u xidhiman yihiin ee magaalada jooga iyo kuwa waalan ee ama kuwa tuugta ee magaalada booba. Haddaba magaalada Hargeysa oo ah runtii magaalo muuqyadeedu ay kala duwan yihiin, waxaanu rajaynaynaa bal in aad si weyn uga bogataan muuqaaladan idinku soo maqan. iibka jaadka iyo siyaabaha magaalada say u sidaan iibka jaadka nimanka qaadka imika loo keenaa wayna fuulaan. Adigu miyaad ku cusubtay jaadka iibkiisa? Maya jaadka waa imi jiray. Kala ka warar sida wax loo iibiyo iyo waxaa soo galay niman cusub qaadka fuulaya. Adiga kuma weydiin dadka cusub, waxaan ku weydiiyey qaabka wax loo iibiso. Qaadkan iibiyo waa futiska. Waay, marka ka waran iibka. Iibkiisa? Iibkiisa imika aad buu noogu qaaliya annaga. Imisaad siisaan jaadka? Qaadka waxaan siiyaa xabada weyn sideed. Waaye, waxaynu magaalada Hargeysa eegi doonaa dhowr meelood oo kala duwan sida xerada jaadka. Aniga oo wareysan doona mas-uuliyiin ka mid ah jaadka ee dadweynihii soo ururay, waad mahadsantihiin Hargeysa. Waxaa hubantiya in aad aad ula yaabayso muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa marka aad la dhex socoto kamaradda tiyood la kulmayso wejiyaad u kala duwan, kuwaasi oo mid waliba aragti gaara ka qabo wareysiyada. Haddaba dukaankan oo ninkii haystay wax ka weydiiyey muddadii uu furnaa, dukaankana waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka masaajidka kasoo horjeeda Xoriyadanka, kaasi oo ah mid runtii ku yaala meel wanaagsan. Waxaanu igu jawaabay su-aalihiisii oo aan su-aalihan weydiiyey ka mid ah jawaabihiisi sida tan. meel kale waan kasoo guuray, way jirta meel kale ku naalay, laakiinse imika halkan muddo waxaan degnay ilaa lix bilood. Ka waran markaa suuq ahaan sida weeye? Suuq aad buu wanaagsan walaa. Ma jiraan markaa dukaan ha kugu dhowo ganacsi noocan kale? Way jiraan, ha kaliga way jiraan macdaar way waagi yaalla. Markaa taasi ma u dhimaysa dukaankaaga? Waxa suuqoo kasii wanaagsanaada mooyaane, laakiinse waxa u dhimaysaa ma jirto. Haddaba waxaad ka warata magaalada Hargeysa suuqan uu ku yaallo oo ah Xoriyadanka agtiisa, waxaa lagu soo yeeyey dukaano badan anigi ku hoolin oo camiranay sida dadku aaminsan yihiin. Markaa maxaad ku odhan lahayd arrintayada? arrinta ayada horta way jirtay berigii hore way jirtay, laakiinse imika waa laga helayaa macdaaradaban waa aad u candaran, waalaalaha ay iibiyaa sidan ashaadan aan hayo oo kale. Way aad baad umahadsantay Cabdiraxmaan. waxaynu eegi doonaa muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha aad arki doontaan oo runtii kuwa aad u qurux badan marka dib loo eego waxyaabihii soo maray magaalada Hargeysa, bal waynu eegno. haddaba daawadayaal, goobaha aan socodka gaaban ku maray magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa ra-iislahan ayaanu isaguna aan ka fogeyn halkii loo yaqaanay Xoriyadan Hotel, kaasi oo aan ninka haystaa wax ka weydiiyey sida uu socdo ra-iislo iyo camirnaantiisa, maadaama ay tahay meel wanaagsan halka uu ku yaala. waxaad wax ka weydiiyey Xasan oo isagoo ah ninka haystay, waxaanu igu jawaabay su-aalihiisii ka mid ahaa oo wareysigaygii ku bilaabay sida tan. tan oo ah ra-iislaha ninka ka mas-uulka ah Xuseen ayaan su-aal ka weydiinaya. Xuseen, waxaad iga warantaa marka ugu horeysa ra-iislahaagu halka uu ku yaallo oo ay dad badani aaminsan yihiin in suuq uu leeyahay suuqii hoose oo la isticmaalo inaanu camirnayn, bal ka warar meesha. waad mahadsantahay Cabdilaahi. waxa weeyaan suuqa bartankiisii oo ayuu ka yaalay ra-iisku
habeen iyo maalinna saad aragtay buu buuxaa aad iyo aadna ummaddu raalli bay uga tahay moogtahay in wixii horumar leh inay maaragtay haddii kor kusoo dhawaadaan dadkuna aad iyo aad buu badan yahay waayo maalmihii ugu horreysay meesha furnay dadka oo yar ayaan furnay maantana meel la kala joogsado ayaa la laayay moogtahay waad waxaad iga horreysay muddo inta lagayay meesha kuu shaqaynaysay iminka berigii dagaaladii laga soo noqday ee 2019kii baan meesha furnay marka ilaa maalinkaa maanta dadku wax soo kordha mooyaane wax dhinmayaa maa jiro maalinba maalinta kalba la soo kordhaya maalmidhowta xoogaa ayaa dagaalada isakoo yar dhacay in yar maanu ka yar maqnayn hase yeeshee markii dambe waa lagu soo noqday waanad arkaysaa suuqa iyo herada meesha magaceedana ayaan baa la yidhaha magacoona waa aragnay marka adigu maxaad hadaba aragtidaad ka qabto maxay tahay ganacsiga noocan ama iyo camirnaanta magaalada waxaan ka qabaa aada iyo aada bay ugu baahan tahay meherada caynkaas oo kalaha in had iyo kool la badiyo oo la qurxiyo oo maanta lagu soo dhawaado maaragtay waayo ninna meesh magaaladiisa isagoo qurxiyo mooyaan cid kale qurxiyo yurubna cid waxbay ku qurxin mayso ninba meesha jooga inuu nadaafadana ka shaqeeyo oo had iyo kooraali moogtay u dadaalo dadweynaha u jajabnaado ayaan aad iyo aad u maaragtay waaye xuseen aad baad runtii umahadsan tahay waqtiga aad na siisayna waad ku mahadsan tahay aad baad umahadsantahay waaye mahadsanid macmacalaha iyo cosmetic store ama qalabada laysku qurxiyo iibiya dukaankan oo iibiyaan dhalinyaro iyagu ah reer hargeysa isla markaasina suuqa bartamaha magaalada hargeysa ku iibiya bal aynu eegno waxyaabaha ay nagu soo kordhiyeen camirnaanta dukaanada noocani waa mid iska caadiya baryahan dambe magaalada hargeysa waxaa se hubanti inaan dad badani aaminsanayn in sidan ay ka muuqato magaalada hargeysa ama laga heli karo dukaano noocana bal aynu eegno haddaba sidaynu horeba u sheegnay dadka iyagu leh ganacsiyada noocan ah oo aan kala kulmay sida dukaankan nagiib iyo kuwii hore aad hore ula kulanteenba oo isagu waa ninka ka mas-uulka ah dukaankan aydin aragtaan ayaan wax ka weydiin doonaa bal qaabka ay u socdaan ganacsiyada noocan ah iyo gebi ahaanba suuqa uu ku yaallo sida uu yahay baryahan dambe mukhtaar waxaad naga warantaa maadaama dukaanka uu ku yaallo halka loo yaqaano suuqii hore oo ah dabcan u dhow hudheelka ama meesha la yidhaha horiyatan hotel nooga waran qaabka uu socdo suuqani iyo dukaanada noocan oo kale qaabka u socdaa waxa weyaan si wanaagsan u socdaa dukaanku hablaha si fiican baan waxuga iibnaa alaabta iska socotaa cadashada kariimada adu suuqa aad biska wanaagsan marka waxyaabaanaad iibisaan ma waxyaabaa si weyn loogu baahan yahay ba mise waa waxyaabo dad go-aani ay iibsadaan maye maye waa caadi baa la iibsadaa dee dhalinyarta waqtigii la socdaa waxaan waa la iska iibsada marka dukaanada noocan ima kuwa cusub oo waqtigan iminka isbedelkan dambe yimid bilaabmay ba mise kuwa hore u jiri jiray hadi way jiri jireen laakiin ti iminka aad bay magaalada ugu badan yihin sida labada ay jiri macaankiiy marka adigu shaksiyan muddo inta leeg ayaad ganacsiga noocana ku wada jiray anugu muddo iminka adugu hal sano hal sano hadaba mukhtar waxaad ka warantaa muddadaas sanadka aad ku guda jirtay ma waxay ahayd ganacsigaagu mid ku kooban qaabkan oo kale mise waxyaabo kale wuxuu ku koobnaan qaabkan isla markaasina dukaankan unbaad ku yiminaysay suuqan mukhtaar aad baad u mahadsan tahay waxaan se ugu dambaystii ku weydiin lahaa aragtidaad ka qabtaa maxay tahay suuqii hore meesha loo yaqaano inu haatan joogno aragtidu aad ka qabto adigu shaksiyan suuqan wallahi suuqan dee aad buu wanaagsan yahay aad baa lagu faraxsan yahay bal suuqii hore lagu soo noqday oo caadi magaaladii taadee furan aad baad umahadsantahay mukhtaar bal haddaba aynu ka sii hambaqaadno halkaasi aynu eegno muuqaalada kala duwan ee magaalada hargeysa oo aynu waxyaabo badan arki doonno magaalada hargeysa meel kastoo aad joogtaba waxaad arkaysaa ganacsiyo kala duwan oo ay dadku ka ganacsanayaan haddaba dahabka oo ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan wax kastoo la iibiyo ayaa waxaad ka helaysaa suuqyada hargeysa oo ay iibinayaan dumar iyagu aqoon badan u leh noocyada dahabyada iyo qiimayagooda waxaan hooya ku weydiiyey dahabkan aad iibinaysaa qiimihiisu ma noocyo kala duwan buu leeyahay mise waa mid isku wada mid ah noocyo kala duwan buu leeyahay marka nooca ugu qaalisan magaciisa maxaa la dhaha koob iyo labaatan ama waaxid oo cishriin marka waa miisaanka miya may waa miisaanna wuu yahay muunadna wuu yahay muunadna wuu yahay marka dahabkani ma dahab aad ka keentaan waddamo fog baa mise waa kuwo aad soron karto waxaa lagu shiilay ama lagu sameeyey dalka dalkana waa lagu sameeyaay oo waxa soo saaray dahablayaasha iyada dabaddana wuu nooga yimaadaa marka iibku siduu yahay iibka iibku waxa weeye koob iyo labaatan kuna waa iib 18 kuna waa iib waxaa hubantiyay in dalkani soo gaadheen dhibaatooyin farabadan oo burbura ha noqdaan kuwo hanti ku luntay iyo kuwo dhaqaale ahaanba
haddaba sideebay u iibsanaan dadku maadaama ay dhaqaalu iska liito daabka ma dadka dibadaha ka yimid iibsada maye dalka dalka iyaga jooga iibsada waa dalhoodana xoolaha ilaahay siiyey xoolahooda ay soo iibsadaan geel adhi kuwaasay markaas istaan dahabkooda marka way xidhaano si aad iyo aad u iibsadaan marka adigu aragtidaad ka qabto iibinta dahabku ma suuq fiican baa mise waa suuq iska liita aad buu wanaagsan yahay ma leeyahay xilliyo xilliyuu leeyahay xilliyada roobabku noo da-aan ee xooluhu noo naaxaan ayaan iibsanaa dahabka way aad baad umahadsantahay magacaagana faadima ayaan dhulaa la yidhaha faadima aad baad umahadsantahay waqtigaaga siisay adaa mudan way yan socday magaalada Hargeysa socdaalka gaaban ku maraayay waxaan la kulmay sidoo kale dadka iyagu ka ganacsada sarifka oo aan su'aalo ka weydiiyay waxaanad arki doontaan jawaabahooy ay iga siiyeen su'aalihii aan markaasii weydiiyay iyagu sariflayaasha magaalada Hargeysa gaar ahaan kuwa ku dhow halka loo yaqaano suuqii hore ama jidka weyn ee magaalada u kala gooshay dhinaceeda galbeed iyo dhinaca abari waxaad iga warantaan sarifka lacaguhu heerka uu marayo iyo isbedelka ku yimid waxaa la ogsoonyahay inay jiro sixir barar marka idinku ma laydinku tilmaami karaa dadka sixir bararka ka dambeeya waxay dadku hadda jeer ku andacoodaan in sariflayaashu ay awood u leeyihiin inay joojiyaan sixir bararka maxaad ka odhan kartaa arrinta iyada inay joojiyaan waxaan ka odhan karnaa annaku sixir bararka ma wadno dadweynaha soomaalila way kurtu looga dhan yahay in doolarku kacay iyo in kale sideebad ku garan kartaan in doolarku kacay marubala habeenubala wuu kicin karaa habeenna uu dhici karaa marka maxaa kiciya caadiyan joornaalku ma ku yaalaa dabcan joornaalku wuxuu ka soo xigtaa sidaan ay noo warrameen sariflayaasha marka idinku sarif lahaan maxaa idin odhan kartaan annagu maxaan odhan karnaa da waxba way waxaad moodaa sariflimada inaad ku cusub tahay miyaad ku cusub tahay walaal adigu muddointeelegbadway way aad baad umahadsantihiin mahadsanidin ay waa meelaha lagu iibiyo dharka loo yaqaano hudhayrka ama dharka iyagu ay iibsan karaan dadka maxaysatada ah ayaa waxaan wareys la yeelan doonaa in isagu ka ganacsada alaabtan oo ah axmed cismaan oo isagu saan tuunsanahay muddo dheer kusoo guda jiray howlaha noocan ah axmed waxaad naga warantaa iibka noocan ah iyo waxyaabaha maaragtay dadku say u iibsadaan dadku walaal waxay u iibsadaan si fiican waahana un ka siina qiimo aad u raalli geliya oo ka jaban dharka marka loo eego taiwaanka waxaanay ka jecel yihiin dharkan dharkana orijinaalana lama keeno dharkana waa badeecadda ugu wanaagsan ee dadku aad u raalli geliya reer magaalka adigu shaksiyan muddo inta legbad kusoo guda jirta dharka noocan ah anugu walaal waxaan intaan aad uga soo shaqeeyey meheradaha noocan oo kalaa muddooyinka ilaa ilaa toddoba sannadood iyo bara ayaa shaqada wey haddaba dadku dhaqaal ahaan magaalada Hargeysa oo ah magaalada dalkeenan ugu weyne dhaqaal ahaan waa magaalo runtii aada u qaaliya iibsigeegu wax kasta marka sida la tuusay magaalooyin kala duwan oo dalkeenna ayaa la dhahay way ka dharjaban yihiin sida iyo magaalada yurub oo kale maxaad naga odhan kartaa arrinta noocaasa arrinta noocaas waxaan ka odhan karaa dad baa qaba sidaan laakiin waxaan weeyaan run ahaantii xaqiiqadu waxa weyaan dharka yaalla magaalooyinka kale lacagta somalilanta lagu isticmaalo ayaa ka jaban lacagta loo isticmaalo faqas waay waad mahadsantahay adigu waxaan ugu dambaystii ku weydiin lahaa suuqan ay aad ku iibiso dharkan muddo inta leeg ayaad ku sugnayd anugu markii hore halkan waxaan ku sugnaa muddo aad u kooban waxaan ku imi jiray suuqii hore la odhan jiray idaacadda halkana dhowaan ayaan imi waxaanan qabaa suuqii hore wuxuu xaafad laakiin halkan waxa weyaan bartamihii magaalada waana bilicdii magaalada waana barta wax lagu kala iibsado marka kala duwanaanshiisuduu yahay xagga iibka suuqii aad ka timid ugu dambeeyey iyo kan imikaad ku soo noqotay oo markii hore aad joogi jirtay run ahaantii farq weyn baa u dhexeeya suuqaasi waxay ahayd magaalo markii hore dadku ku badnaa imikana uu ku yaryahay
suuqna aad waa goobti ganacsiga loogu talagalay waana ka wanaagsan aad dad maasantahay waxaan ku rajeynayaa ganacsi wanaagsan naatinid way cabbanaanta magaalada Hargeysa waxaa kale oo ay la kowsatay in ay keento qalabo cusub iyo kuwo hore u jiri jiray taasina sida ay ka mid yihiin qalabka laga sameeyey dhoobada oo ah qalabo iyagu hore loo isticmaali jiray kuwaasi oo dib loo soo saaray intii ka dambeysay deganaanshaha rasmiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland qalabadan oo ka kooban noocyo kala duwan sida idanada lagu shito waxyaabaha uunsiga iyo kuwa kale ayaan wax ka weydiiyey dadka iyagu ka ganacsada alaabada noocan oo kale waxaanay waraysigii u dhacay sidatan soo socota ama lagu sameeyey dalkeenan oo ah sida dariyada idanada iyo waxyaabaha kale farshaxanka ayay sameeyaan dadkeenan dalka Soomaaliland ayaan hadda wax ka weydiiyey xaalima jaamac oo iyadu ka mas-uulah alaabada aragtaan oo ku yimineysa bartamaha magaalada Hargeysa xaaliba waxa laga warataa iibka alaabada waxay waxyaabaha dadku ay aad u jeclaystaan mise waa waxyaabaha dadka inaanayso lahayn maya waa afar loo jeclaystaan waxa weeye alaabada waxay ka kooban tahay cuntada lagu karsado biyaha lagu qaboojiyo haraha wax lagu kariyo qofka qaraawooyinka ugumada waxaa ka kooban yahay marka yaa sameeyaa si kooban yahay oo dhan yaa xakameeyay marka farshaxanka loo farshaxanay dunida iska leeyihin iid waa dunkeena kumarkula dumarkeena marka iibinta alaabada noocan goormay soo shaacbaxay waxay soo shaacbaxay